qaar ka mida bulshada ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa awooddooda taageero ku biiriyay xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Ugu horreyna halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Madowrejo ee xisbiga talada haya ee kulmiye, Maxamed Iid Dhiir. Kulanka noocan oo kale ka soo qayb gala runtii aad iyo aad baan mafsuud uga ahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada isla markaadna waxaan leeyahay waxaan dareemayaa meel ay dhexan iga soo dhacaysay in aad iga saarteen dhaabad weyn. Waxaan leeyahay meel muxuu ahaa yacni ood ballaaran aad saarteen meel ka foofin fara badani ay ka soo dhacayseen dugsi ay noqotay. Sta kale iyaguna halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii ku soo biirtay xisbiga kulmiye. Maxay tole markay wax kastaba eegeen iyo hawlahooda markay eegeen waxay isku raaceen inay dhallinyartooda iyo aqoonyahanadooduba ay mujaahidka codkooda siiyaan. Aad ugu faraxsanahay in xisbiga kulmiye oo aan ka tirsanahay oo aan ahay mas-uuliyiinta degmada in ay ku soo biiraan tolkay. Marka hore keligii baan ahaa imanka tolkay ayay garabkayga soo istaagay. Aad baan ugu faraxsanahay in halkaa jooga ayna yimaadeen anigoo wata talada horseed ee aqoonyahanka ee tobanka ardaaba iyadoo ka kooban ayaan hore ugu jiray anigu xisbiga kulmiye. Maantana tolkay oo aan isugu nimid runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Muuse muxuu ka yahay doorkii iyo halgankii marka leego waa saddex qodob. Qodob waxa weeyaan xurmo dhalasho ayaan ugu codaynaynaa. Qodobka labaadna waa xaq qaran oo qof kasta in la doorto iyo inuu wax doorto xaq buu leeyahay. Qodobna waxa weeyaan qodobka saddexaadna waxa weeyaan abaalcelintii xorriyadda. Saddexdaaba waan ugu codaynaynaa. Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga kulmiye iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Munaasibadani waxay daarnayd ood arkaysaan oo hortiina fadhiya waxa weeye aqoonyahankii iyo dhallinyartii ardaaga bahadeeqsi oo egas bahaduqsi ahaa oo runtii maanta muujiyey taageerada iyo cududa ay leeyihiin ama ay siinayaan xisbigan markaa midnimada ee kulmiye. Iyagoo hordhac u ahaa odayaashii iyo bahweyntii beeshan oo iyaguna runtii xaflada dambe soo qaban doona. Aad iyo aad baa runtii idii bogaadinayaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan idkala soo qayb galo xafladan. Xafladani ma aha tii koowaad ee deegaamadan ay ku muujinayaan taageerada u hayaan xisbiga kulmiye, laakiin waa mid ka mid ah xafladihii iska soo dabadhacayay ee socday tobaneeyihii cishe ugu dambeeyey ee guud ahaan beesha ciidagalweyne ay ku muujinaysay inay qayb la xaadle oo weyn ka tahay xisbulxaakimka kulmiye. Haddaad xiladooni xabara egtun, haddaad xooladooni xabara egtun, haddaad xarragadoonina xabara egtun, xamaruhu maanta waa dowladda, mucaaridka maaha. Mucaaridka maaha, waa dowladda xamaruhu. Marka dowladda wax la qabsato ee dowladda taageerto, dinagayna lahayna dardaara waxaan ugu filaa iyo wax sheegma Xaaji Cabdi Xuseen, Xaaji Cabdi Kariim. Miftaax Cismaan, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.